وسعاد يوسف اهلا وسهلا قدومي تصور ولا تصور نفسك الى يوم حتصور لي مع البكره الحمد لله باش باش تصور نفسك قدوم ما شاء الله خير وياه الحمد لله ما شاء الله سولوا هذا فرحاد وين بين نوتا مانتا انا نكوقا بالله حنوت جودة كوميشن الدورشوين قرن كا عينان او كسعودا دلدا نافدا قرن كا جمهوريه سوماليلاند حوشن اما محمها هولقال كان اينو دونينو اينو اوغو فودينو موادنكا محمها نافدا اه انو حقي سي واجباتكي دستوري هاسي او غوتو اديات بان اوغو فرحسنahay وا وخيابها ككوميشن اهان انو وخ كبدل وين كو سمايناي موادن كاستا ان لو فودايو انو محمها غوبتي كو عودين ييمادو وخا كلا او دمان لوغو توبري هول ودينادا غوبها موادن نافا اه ماركاي اركان in ay xaq hore keenan waanu kiyuga soo galin si muwaadinka loogu fududeeyo inuu dhiibto codayntiisa xilliga ugu muxuu aha dhaqsaha badan waxa kala farxad weyn oo ah in ayaguna diyaar yihiin wiljeeradii lagu keenay muwaadininta nambarkaas ayaa muxuu aha la soo garaacaysan qofka naafada ee kaarkiisii haysta ee muxuu aha jooga magaalada ku codeynay shuruud weyn oo jooga magaalada ku codeynay gaariba marka uu imanaya goobtii uu ku codeynayay magaalada ahay ayuu geynaya uu ku soo celinaya marka farxad weyn bay nootahay sharaf bay nootahay waan ku faraxsanahay insha Allah inaan u fududeynay waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana inaan inta ka sii kordhinaan rajaynaynaa dilay ka dhigo bismillaah aad iyo aad baan mahadsantahay waxaan Ilaahay dhakti u diyaarinay ama aan ugu talagalay in qof kasta oo naafa ah la sii qaado la soo qaado uu codeeyo uu noqdo dadka codeeyayaasha qaar kamid ah sidaa daraaddeed waxaan leeyahay caynaanow don't worry sidaa u sheegtay dadkiina waa si saxa waxa weeye meel kasta aad joogtaan iyo goob kastay joogaan gobollada dalka diyaar u nahay annana inay codeeyaan insha allahu tacaala baanu diyaar u nahay anigoo caynaan axmed ismaaciil waxay maanta taariikhdu tahay 10kii bisha 2024 November 9 waxaan ku suganahay komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo ku ilaamin doono barnaamijka ugu horeeyay ee Soomaaliland komishanka doorashooyinka ku dhiraadeen in qof kasto naafihi uu codeeyo maanta doorashada bismillaah ma tahay qof naafaa aanu kala ah jawaabtu waa haa tahay komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaya dalada naafada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay tuu ku hirgelisay markii uu horeeyay qof kasto naafaa oo cod inuu codeeyo xaq u leh kaarka codeynta haysta in gurigiisa laga soo qaado lana geeyo goobta codeynta kadibna gurigiisa lagu soo celiyo waa qofkii haysta kaarka codeynta ee doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna barnaamijkaas ka shaqeyn doonaa dhammaan lixda gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala soo xiriir doontaan call centerka ka muuqda shaashada oo ah 2239 soo dhawow